ونكسن كسورة وده برامج شغال نحوقات دولة ده ايه كسورة قد بنه وربعين ده عالمك ايه دبلوماسيات ده ايه داقل كستا وربعين ده نوحان يدكسورة قد بنتورنا دلك جبوتي اوسي حناق لقوقات شوابتي وعهيشيس كلو اي كيسي ايه دحمر هيد دلك يتوبية ايه مدحونا سبال الله مسبيح عبدي ايه وحا يكتري كلالك الجزيرة ايه غيبت عربيك ايه سوكو بيا شان اريمود وخدقي انيس سورة كلاهين أما إيسان كو قولي سنكرين إتوبيا إنا هشو قيب كميدا بادة سوماليا هشيس كايلاقشي سوماليان يو معلومات كلا وديار قروبة ساحي بادة قيمان بادة سياد غيات كستاؤها شان حوغاء قد بي إيه كاوعزب قود هاور بحنا دا عالب كاكارهان حيساد سوماليا إيسادو كلا تلك إتوبيا هاي لاوي لقريتا مغالكني إيسادو كلا سابسكرايب كحوق تشينا فان غير اي سميسي وربهين تأل جزيرا اي دبو اكتاي سابا سورتو قل آن كدقين ان توبيا اي كو قوليسو تهمي كيدا هشيس كا الاقشي مامنك سمالان كنالك الجزيرا اي سودو كلا شاعكا قادي انتا لابدع سوبيا دلك توبيا اي كو نغاقدي وميدين اي دولة دا سوماليا دلك ايرتاري اي سودو كلا دلك جبوتي مارك اللي اقو هادالة ديهورا اي رزوزارا اي توبيا او سودو كلا سامين كلها ودمدني كود هان فالادان اي غرطي وربهين تا الجزيرا يوحا اي شاكتاي ورقو روحي كوب بلو داي سيدة دولة دا سوماليا ايو كجوابتاي هشيس كالي وعينة تري دولة دا سوماليا او عروين كموجساي ايا سيدك داك او قدا واقداي اني سيعد او دي دي هشيس كاي او دحييي تلك ايتوبيا اي سيدو كالي سوماليان كاسو كسابسانا استعمال كتاكد دا بربرا اي حيبتا كونفريد اي قعنك عدميد يهلتان كايتوبيا سليق ايدان او يكولا داي qayb ka mid ah xeebaha gacanka aadmeed ee qoyga Soomaaliya dawladda Soomaaliya kuma qancin waxa lagu dhawaaqay iyadoo tixgelisay heshiiskani miday saxba ka jireen maadaama ay ku degdegtay talaadada inay u yeedho safiirkeeda Addis Ababa si wadatashi ay la yeelato maalinka markii lagu dhawaaqay heshiiskani wala waxaan aqreenaa kanaalka Al Jazeera iyo faladiisa oo ka daabacay heshiiska cusub iyo saameynta uu ku leeyahay Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Itoobiya iyo gobolka waxaa ku dartay dawladda Soomaaliya waxay warsaafadeedkeeda ku shaaqday in talabada Itoobiya oo ay ka mid tahay in Soomaaliland ay u qoonsatay dal madax banaan markii la gaaro waqtiga ku habboon ee khatar ku tahay xasiloonida iyo nabadda gobolka tikada barbara waa tikada afrikaana oo ku taala xeebta koonfureed ee gacanka aadmeed oo ah halka laga galo badda cas ee ka soo baxday kanaalka Suez qoraalkani iyo oo ogolaanaya dalka Itoobiya in Saamic Yimane ay ku yelan karto kalaangalka edigada badda cas marka laga reebo in saliga ciidan ay ka sameysato kanaalka Al Jazeera nad ayaa sheegay inagu isku dayna inaynu fahanno xiisada si xoogaysanaysa u dhaxaysa Muqdisho iyo Addis Ababa waxaan isku dayna inaan ka jawaabno su'aalaha ugu caansan ee dhacdooyinka sababay iyo waxa ka dhalan kara telefishinka Al Jazeera nad ayaa ugu horreeyay wuxuu ka jawaabay maxaa hadda ku soo baxay heshiiskan lagu dhawaaqay heshiiska Itoobiya ayaa si la yaab leh u sii hayay hoggaamiyaha ee Soomaaliya Mustabiix Cabdi kadib markii dawladda Soomaaliya iyo maamulka Soomaaliland ay ku heshiiyeen toddobaadkii hore inay dib u bilaabaan wadahadalada u dhaxeeyay sidoo sheegay telefishinka Al Jazeera kadib dadaal dhexdhexaadin ah oo garwadeen uu ka ahaa madaxweynaha dalka Djibouti si loo dhameeyo arrimaha taagan kadib sanado badani oo xiisad siyaasadeed heshiiskan ayaa yib laba bilood un kadib hadalkii ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed oo ka hor sheegay baarlamaanka dalkiisa kaas oo uga hadlay sida laga marmaan ay u tahay in dalkiisa oo juqraafi ahaan aan lahayn bad oo gaar biyaha diiran ee badda isagoo sii maraya dekedaha madax bannaan ee gobolka ee ku yaala badda cas isagoo sii maraya Eritrea Soomaaliya ama dalka Djibouti kanaalka Al Jazeera nad oo wali ka hadlay saabaha kale heshiiskani iyo damac ra'iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu sheegay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed ee khudbadiisii 13ka Oktoobar ee la soo dhaafay wuxuu shacab uga qaaday in dadka ku nool dalka Itoobiya ay sii kordhayaan iyo inay muhiim tahay in laga wada hadlo sidii loo heli lahaa takad badda oo ku taala badda cas waan ahayn raaxaysi balse ay tahay arrin ka jirta dalka Itoobiya saameynta horumarka degdega si ay u gaaraan dadka ku dhow 150 milyan si ay u noolaadaan iyagoo ku nool xabsiga juqraafiga ee ka soo xigatay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya
هذا الذي سيهره تلفزيون الجزيرة جريتان كدلك يتوبي حكو حريه يدكاد بدعس اي انتا سكو داري سكو راعيي ان هدي ودبادة جيسك افريكا اي كتلة جيران ان نباد لغو نولادو مركاسي وين ان هلنا هب ان اغوة شغينو مدو ميدكا كلا هورو مركا سي ميسان لأ مركاسي كدب فلغيت اي تلفزيون كو حكو جوابي معو ابي احمد ارادين اي تكاد بداد ila bartamiga qarniga hore dalka Itoobiya waxay ku naaloonaysay takad badeed iyadoo si maraysay takada casab iyo sidoo kale masawa ee Eritrea ila xurriyadeeda ay qaadatay Eritrea 1993 tan iyo taariikhdaas wixii ka dambeeyay Itoobiya waxay ku tirsanayd takada dalka Djibouti waa takada kaliya ay soo maraan qiyaastii 95% ganacsiga dalka Itoobiya Itoobiya waxay u aragtaa geeska Afrika wabiga Niil iyo harooyinka waaweyn inay yihiin gobol saameyn leh mandaqada taas oo ay doorayso inay ku muujiso awooddeeda iyo isbalaadinteeda si ay u noqoto mid ka mid ah tiirarka qaaradda Afrika waxay ku fakartaa inay hesho saameynta ee badda gaar ahaan marinada madaxa bannaan ilaa iyo badda cas waa mid ka mid ah goobaha ugu muhiimsan ee lagu gaari karo yoolka Itoobiya sida uu sheegay telefishinka Al Jazeera naad Ridwaan Xuseen oo ah la taliya amniga qaranka ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ايه حقيقيي ان هشيسك اس افكاردك ايه كلا سعدان ابي احمد يوم يسبيه عبد اوكو الحاليو ايتوبيا كان عسيقيا دا بادا ايه قبلك يوضا لسينا يصليق عيدا وحوين تاسو كدري سومال لان اسودوك لأي ساميكو يلان كرتو تيرد ايتوبيا ان ايرلين ودولود ايلاد هاي اسوكو آن فافهين دير ايه كبحن ايتوبيا دالك آن بادا لهاين ايه انت بادا نكو تيرسن دالك ايه جارك يين سيدة دالك جبوتي انت بادا نكان عسيقيا بادا sida dhoofinta iyo sidoo kale soo degitaanka sida si tartiib heshiiskan iyadoo loo marayo Addis Ababa waxay isku dayaysaa inay ka mid noqoto golaha dawladaha xuduudda la leh badda cas iyo gacanka cadbeed oo la aasaasay 2020-kii sidoo sheegay telefishinka Al Jazeera waxaana ka mid ah Masar, Suudaan, Eritrea, dalka Djibouti iyo Soomaaliya oo ka socda xeebaha Afrika iyo badda cas ay weheliyeen Saudi Arabia Jordan iyo Yemen oo ka socda dhinaca Aasiya waa hagaag maxay Soomaaliya sida adag uga soo horjeesatay heshiiskani ay telefishinku ka jawaabay dawladda Soomaaliya waxay u aragtay Soomaaliland inay ka tirsan tahay Soomaaliya sida uu dhigayo tasoorka Soomaaliya waxaana heshiiskani u aragtaa meel meel ka dhac ku ah qaranimada iyo bindimada iyadoo ku noqonaysatay in heshiiskaas uu yahay mid aan waxba ka jirin isla markaasna aan lahayn wax sharciyada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yidhi talabada ay qaaday Itoobiya waxaa laga yaabaa inay horseedo in si khaldan loo adeegsado dhulka Soomaaliyeed isagoo ku baaqay shacabkiisa inay u mudamaan difaac amnimada dhuleed ee dalka iyo sidoo kale qaranimada markaas kadib telefishinka Al Jazeera ee shacab ka qaaday sida dalka Djibouti ay ku cadhootay heshiiskan cusub sida qoraalkani aad u aragtaan qaybtani aan idin soo minguurinay telefishinku wuxuu sheegay wuxuuna yidhi diidmadaasi ayaa ku koobnayn Soomaaliya sida wakaaladda wararka ee Jarmalka ay ka soo xigatay ila xogaala waxay sheegeen in madaxweynaha ee dalka Djibouti Ismaaciil Cumar Gelle uu safiirka dalka Itoobiya ee dalkiisa uu ku canaantay inuu qariyay xogta wadahadallada ee heshiiskani iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Muuse Bihi Cabdi uu ka soo ambaxay dalka Djibouti kahor inta uusan saxiixin heshiiskani telefishinka Al Jazeera muusan bixin wax faahfaahin dheeri ah oo intaasi ka badan marka laga tago xogta kooban ee ka soo xigtay wakaaladda wararka ee dalka Jarmalka haddaba Soomaaliland maxaan ka ognahay ayuu telefishinku yidhi gobolka Soomaaliland oo ku yaalla geeska Afrika ee waqooyiga Soomaaliya badkiisa qiyaasaantii waa 1,376,000 kiilomitir oo laba jibaaran waxaa koonfurta iyo galbeedka ka xiga dalka Itoobiya dhinaca waqooyigana waxaa ka xigta dalka Djibouti iyo gacanka cadmeed dhinaca barigana waxaa ka xiga maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliyeed dadka ku nool ayaa lagu qiyaasaa 3.5 milyan sida lagu sheegay tirakoob 2008-dii ugu dambeyntii waa maxay cawaaqib xumada ka dhalanaysa heshiiskan cusub iyo khilaafka cusub ee Soomaaliya iyo dalka Itoobiya sidoo sheegay telefishinka Al Jazeera isla markii lagu dhawaaqay heshiiskani ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Bare wuxuu yidhi waxaa naga go'an inaan difaacno dalka
mana ogolaan doono taaka kamid dhulkeena badena iyo cirkeena in lagu xad gudbo sidoo kale Soomaaliya waxay ku baaqday qaranbada madoobe midka Yurub jaamacadda Carabta bulshada Afrika urugubadka igad iyo urada kale inay taageeraan xaqqa Soomaaliya ay leedahay inay difaacdo qaranimadeeda oo ay ku qasbaan dalka Ethiopia inay u hoggaansanaato shuruucda caalamiga ah maamulka Ethiopia ilaa hadda kama jawaabin fariimaha ay ka soo baxay dawladda Soomaaliya xalereyaasha ay cabsi ka qaba sidoo sheegay telefishinku inta labada Ethiopia ay doonayso inay ku gaadho badda cas ee horseedi karto dagaalka dhaca gobolka Geeska Afrika gaar ahaan marka loo eego Eritrea Soomaaliya iyo dalka Djibouti oo naqdiyay hadalladii hore ee ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed in haddii dalkiisa uu ku guuldareysto inuu helo biyaha badda uu diyaar u yahay dagaal colaadeed taas oo muuqata in maanta ay qarxi karto.